بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وصلاة الله وسلامه ورحماته وبركاته على صفوة عباده وخيرته من خلقه محمد عبده ورسوله وعلى أهل بيته الطاهرين وصحابته أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم أما بعد إن ولا ليال فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته marka ugu horeeyso salaantaasi ayaan hawada idin soo marinaya qiimaha ee qayaha leh walaalayaal in channelka ama youtube-ka aad naga daawaneyso waa macallin muuse official channel macallin muuse na waa aniga waxa inoo soo socday barnaamij ku saabsan ramadaanka aynu ku soo dhaweeyneynaa ramadaanka iyo waxa aynu ugu talagalnay bisha ramadaan insha Allahu ta'ala iyo sida aynu ku soo dhaweeyn leheen iyo ramadaanka ma yajuzu wa ma la yajuzu waxa bannaan iyo waxa aan bannaaneen laba darsi ayaa inoo horeeyay oo aan ka soo hadalnay maantana waa maalintii saddexaad ama darsigii saddexaad darsigeenna maanta waxa uu ku saabsanaan doonaa oo aynu kaga hadli doonaa insha Allah walaalayaal as-sawmu min arkaani al-islam soomku inuu yahay rukni kamid ah rukni kamid ah islaamka arkaantiisa in uusan soonku ciyaar uusan ahayn soonku in uusan ahayn cibaado laga tagi karo markii la doonana la iman karo bal inuu yahay ruknun min arkaanil islaam walaalayaal عن ابن عمر رضي الله عنهما عبد الله ابن عمر اسغا اي ابيه ذليب الله كرال نقضي وحا لغا وريي قال انه يري قال رسول الله صلى الله عليه وسلم رسولك الهي وحا كسغناتي بني الاسلام على خمس اسلامك وحا او كدسن يحي او مبني او كيهي شن وحيابود maxay tahay shahaadatu an la ilaha illa allah wa midku waade in aad qirta marka ugu horeeso oo aad mara ka markacda inuusan allah xaq lagu caabudo uusan jirin allah muteesi in xaq lagu caabudo mooyaane wa anna muhammadar rasulullah nabi muhammad inuu yahay rasuulki ilaahi sallallahu alayhi wa sallam wa mas'alada koowaad midda labaad wa iqaamis salaa salaada oo aad toosisaan oo aad oogtaan oo aad dukataan maahan oo aad dukataan oo galab aad dhahdaan maahan oo aad la timaadaan khushuucdeeda iyo arkaanteeda iyo axkaamteeda wa tuqiimu salaa salaada inaad toosiso weye walaal wa iitaa zakaa zakada haddii aad awoodo ilaahay xoolo kuu dhiibay maal kuu dhiibay waa inaad bixisaa waa waajib ma ahan sunna maahan walaalayaal arkaanu islaam ayay ka mid tahay zakada waa inaad bixisaa waa inaad xoolahaaga haddii aad leedahay xoolo geel ari ama dahab ama qalin ama lacag kaash ah haddii aad leedahay ilaahay kuu dhiibay fiqiga waxaa jirto meel markii ay gaarto oo ay ka waajibayso inaad zaka ka bixiso ayaa jirto walxaju iyo xajka walaalayaal waa madhabka waa midda afaraad midda u dambeysana waxa weeye waa middeenni waa wasoomi ramadaan inkastoo riwaayadaha qaar ay kala horumarinayaan ramadaanka iyo xajka qaarna ay leeyihiin wasoomi ramadaana walxaj lbeyti man istataaca ilayhi sabiilan qaarkood inkastoo ay leeyihiin laakiin riwaayadan hadda sheekheynka ay warinayaan muslim iyo bukhaari waxa ay leedahay iyo wasoomi ramadaana u dambeeyo xajkaa ku xugo ramadaanka ama adi kala dambeysi ama kala horeysi almuhim waa un meeshi sidoo kale walaalayaal waxaa jirtay abi jamrah nadar ibni cimraan raximahullahu tacaala qaala wuxuu yidhi kuntu waxaan ahaa utarjimu mid tarjumaan ah oo u kala tarjumo ayaan ahaa bayna ibni cabaasin cabdullaahi ibni cabaas iyo waxaan u kala tarjumaayey iyo wa bayna annaasi dadka ayaan u kala tarjumaayey oo waxa u garanayay la yidhahdaa ninkaasi luqada faarisiga ah reer iiraan ayaa waxay ahaayeen kuu imaada cabdullaahi ibni cabaas markaasay mas'alo weydiinayeen oo diini ah waxbay weydiinayeen isagana marka maadaama luqada faarisiga uu yaqaano ayuu wuxuu ahaa tarjumaankii u dhexeeyay cabdullaahi ibni cabaas iyo dadka ka imaanayay dhulkaasi iiraan iyo faaris faqaala markaasi wuxuu yidhi إن وفد عبد القيس وفد قال لي راهو رير عبد القيس وقبيل كم ذا قبيل الذي يعني ما تقنا يدق جروا جاسي أيا أتوا النبي وحوي ما ذي النبي صلى الله عليه وسلم فقال مركز وحوي النبي من الوفد وفد وعيه وفد قال إنه يمد أي نصاب وغد وعيه أو من القوم أما النبي وحوي رقم وعيه مركز وحوي راذن ربيعة
قوم كانوا ربيعة قبيل كي ربيعة هاوان فقال مركز وحير مرحبا بالقوم سود واذا هدبا وإن سود ويننا يسود واذا أو بالوفد أما وفد هداتهين سود واذا ساسو يرين غير خزايا ولا ندامة إذن كوا أهقوا أن دلسنين أنا قوم مينينين قالوا مركز وحير هذين إنا أنه رسولك إلهي ونأتيك ونكو إيمانينا من شقة بعيدا إي مع شقة بعيدة dib iyo la laqab ayaan waxaynu kaaga iimaaneena meel fuk shuq fuk ayaan waxaan kaaga iimaaneena ama mas safar dheer meel dheer wadan dheer ayaan kaaga iimaaneena wabeenana wabeenaka hada alhayy annaga oo herer bani waxa bani rabi'a iyo adiga nabi maxamed sallallahu alayhi wasallam dhexdeena waxa ku jira oo ku sugnade hada alhayy qabiil kan oo min kufari mudar gaaladii reer mudar gaaladoodii qabiilka mudar gaaladoodii ayaa dhaxdeena ku jiro dhaxdeena ku jiro aniga adiga wala nastadiicu mana an awadno an naatiika inaan ku iimaano illa fi shahrin haramin bisha bisha haramka ee dagaaladu iyo wax walba la joojiyay oo la mamnuucay xiliyada ay mataqaanay ashurul xurumka la yiraado aan la dagaalami karin mooyaane xili kale ma ku iimaan karno ee famurna waxaad nafartaa nabi allah bi amrin arin nafar nukhbiru bihi aynu uga sheekeyno oon u sheegno man wara anaa dadka naga dambeeya aynu u tigi doono qabiilkeenna aan u sheegno oo sheegaasu nadkulu aynu ku galno bihi isaga aljannata jannada aynu ku galno fa amanahum markaasu wuxuu amray bi arbacin afar ayuu amray amarahum wuxuu amray biliimaani billaahi inay la yimaadaan marka ugu horeyso rumeyn ay rumeynayaan allah subxaanahu watacaala midda labaad wuxuu amray markaasu wuxuu yidhi hal tadruuna mal iimaanu billaah ma garanaysaan ma ogtihiin waxa uu yahay iimaan lala yimaado alla la rumeeyo maxaa loola jeedaa markaasi waxay yidhaahdeen allaahu wa rasuuluhu aclam ilaahay iyo rasuulkiisa uu ogolanayo markaasu wuxuu yidhi shahaadatu an laa ilaaha ila allaahu wa anna muxamadan rasuulullah waa inaad marka hore arto ilaahay inuu xaq lagu caabudo alla xaq lagu caabudo inuusan koonkan jirin allaha muteesa in xaq lagu caabudo mooyaane muxamedna inuu yahay rasuulkii alle salaadana inaad ogtaan zakadana inaad bixisaan soonkana in aad bisha ramadaan aad soontaan wa tucdu lkhums min almagnam khumuskana aad ka bixisaan haniimada macnaha gaalada markii lala dagaalamo oo ilaahay xoolihii idinku soo furta gaalada xoolahiidii aada soo furataan waa inaad shan meelood meel waa inaad ka bixisaan lilaahi walirasuuli aad u bixisaan qaala wuxuu yidhi ixfaduuhu xifdiya arintan iyada qeyba maskaxda ku xifdiya wa ahbiruuhu waxaadna u sheegtaan man waraakum dadkeeda ka dambeeyo marka annaga maxal shaahidkeenna muhiimadeenna waxaa waaye annaga wasoomi ramadaan soonka ramadaanka inuu yahay rugnin min arkaani alislaam inuu yahay ayaa mataqaanaa muhiimadeenna okay maxaanu marka faa'idnay axkaan oon ka qaadanay iyo fawaa'idaan ka qaadanay marka ugu horeysa awalan waxaynu ka qaadanay xadiidkan iyo xadiidkii ka horreeyey bayaanu asli liimaani iimaanka asalkiisa cadeyntiisa iyo islaamka asalkiisa cadeyntiisa wa ana aliimaana iimaanka inuu huwa yahay aliqaaru lbaatin iimaan iyo islaam waa inaan kala faanaarto iimaan waxaa la yidhahdaa markaad wixii daakhilkaaga laabtaada quluubtaada waa inuu arto ku sugnaadaa waxa kani inuu allah subxaanahu watacaala keligiis inuu yahay mid ka mutaystay xaq in lagu caabudo taasi waa inaad gudahaaga daakhilkaaga waa inaad ka yaqiinsataa islaamkuna muxuu yahay islaamkuna waxaa weye alistislaam waa inaad hogaansantaa waa inaad isdhiibtaa waa inaad mataqaana u hogaansantaa mataqaana allah subxaanahu watacaala daacadiisa walinqiyaad aahir midda muuqato waa hogaansanaan muuqato waay islaamku waa muuqataa banaanku ka muuqdaa laakiin iimaanka waa daakhilka waa qalbiga waay farqiga u dhexeeya saas waay sidaas daraaddeed ilaahay wuxuu ku yidhi reer baadiyihii markii ay yidhaahdeen waynu rumeynay waxaad ku tidhahdaa lagu yidhi nabi maxamed hee lan tu'minuu walaakin quuluu aslamna hadhihina waynu rumeynay waxa dhahdaan waanu islaamnay islaamku iyo iimaanku waa kala labo midda labaad walaalay waxaynu ka faa'iidaynaa thubuuti lislaami bishahaadatiin islaamka inuu thaabit ku noqonayo uu ku sugnaanayo inaad qirtaan labada shahaad ee ah ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulullah iyo mataqaanay salaadiyo lagu daro zakadiyo lagu daro iyo soomka oo maxali shahidkeena saddex waxaynu ka faa'iidaynaa walaalayaal inaad ka tagto shantan rugni aynu soo sheegnay mid ka mid a haddii aad ka tagto ama qaarkood aad ka tagtay arrintaas iyadaa waxay daliil u tahay in aadan hogaansanayn aadan ilaahay u hogaansanayn ayay ku tusisaa afar waxaa weye walaalayaal sharfu siyaami ramadaan sharafka
رمضان بشه رمضان شرف كأي مدنان تأليه ذحي أي علو منزلتي عند الله ألا أكتيس هلك وكجوغو بشه رمضان الله صوما ماشي أي كجوغتو أي نسوق عذنين سبطها إلهي وحوكي علي وركن من أركان الإسلام أيوكي علي قدب قدام بي الشناد وحن وكا قادنين ولا لي العشر كمان تأم حديث كي لبدي حديث أي نسوق عذنين وجوب تعلم الضروري إني واجبتها إن أدبرتها برشوي بالضروري أي تهين من الدين الدين تأنا أدبرتها وعن أدكبرتها كالواجبات لفعلها سيد وحيابها إن السمي سيد لصما يلا ربو سيد أي واجب أو تهين يو المحرمات لاجتنابها وحي محرمات لح أو أن بنانين إن أدكفقات أو أدكبرتها سيد أي واجب أو تهين وإن أدبرت الدين تهذا وعن وأن أدكتقاننا مهم جدا ولا عليها وتبليغها للناس دفكنا إن أدكاسيسا يوضا وشي لغا ممارمانا أو مهمة أخذا يدو لغا قادنايو من قول النبي صلى الله عليه وسلم نبي قول في سياها احفظوه وأخبروه من وراءكم هذا كان آئينيسو شيئا قيبية أو حفظية أو مسكحة قلية ذاتك إذن كدام بينا أو شيئا تسولي يا نبي صلى الله عليه وسلم ما أنت ندرسي إني سدحاد أي أهل كاسي أنا أقول ماذا إن شاء الله تعالى أنت أي ندرسي أن درس لم يدها أما مدل مدها أي كل مدون ندرسي أفراد أو بردتول إن شاء الله تعالى من فضائل رمضان فضل أولي هاي بشر رمضان أي لا هاي إن شاء الله تعالى أي موضوع إن بردتو أهاندونا أنت سي إن كل مدون إن شاء الله تعالى وأنا ومعلن موسى وإذن كي قتقايو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.